xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo maanta si gaar ah ula hadlayay telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu ugu horreyn fariin u diray bulshooyinka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isagoo ugu baaqay inay u hoggaansamaan fariimaha kala gadisan ee ka imanaya guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus. Sidoo kalena waxa uu sheegay haddii bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay u hoggaansami waayaan fariimahaasi ka imanaya guddiga ka hortagga la dagaalanka cudurka coronavirus ay u adeegsan doonaan awooda. Sidoo kalena waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha dadku ku badan yahay. Soo dhaweynaya telefishinka Badda Cas muddo weyn waxaan u wadnay wacyigelin jiray. Waxaan kaloo barbar socotay nadaafadii guud ee magaalada Burco. Gaadiidkaygii saacadda aan la hadlayo iyo shaqaalihii dowladda hoose waxay gaafureegayaan bartamaha iyo dacallada magaalada Burco. Wixii qashin ay ku arkaan ay ka gurayaan. Waanan wadaynaa haddii Alle ka dhigo la dagaalanka qashinka koob. waxaa kaloo jira shaqaalihii wacyigelinta ee hayjiinta ama hudheeladii iyo maqaaxiyihii iyo sariibadihii iyo meelihii lamid ah waxna buufinaya waxna iyadana eegaya wixii caafimaadka guuda dadka laftoodana ku wacyigelinaya. Waxaa kaloo jira qolyihii shaqaalaha dowladda hoose iyo wasaaraddii caafimaadka oo iyagoo hal tiima suuqyada gaafureega iyaguna ku wacyigelinaya bulshada reer Burco in ay nadaafadda guud iyo tagaarba ilaaliyaan oo qof kastoo muwaadin naftiisa ka bilaabo ee guddigii qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay in awaamiirtii ay nasoo fareen anaguna aan sideeda u fulinayno dadkana aan jeclayna qaataan oo weyleeyaan hawshayadan ay dadku maqli waayaan ciidanka booliska la adeegsanayo kala dareerinayo kala kaxaynayo. Waxaan sidaas lahayn iyagoo aanu ka jeclayn inaan dadka iyaga la khasbinay ay iyagu caqligooda ka shaqaysiiyo. Marka runtii waan jecelahay dadweynaha inay qaataan aanay nagu kalifin. Haddiise ay dadku maqli waayaan meeshiina dhibaato xun ilaahay naguma keena dee looga baqayo dabcan dee ciidanka waa la booliiska kala kaxaynaya waa loo adeegsanaya. Goobaha ay caadiisteen inay iska fadhiistaan oo isugu tagaan oo ay ururaan aanu mamnuucnay sidooda loo joojiyo hormoodaalka. Dhanka kale, xogeyaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu khilaaf ka dhexeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka Ana Duqa magaalada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale baraasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxuna ugu baaqay bulshada inay ka waatoobaan wararka boronbogaadada ah. Allaaliyo wax khilaaf oo jira waa been, dadkunba waxaa isla dhexmaraya. Gobolku baraasabku hoggaaminayo oo guddoomiye gobolka u sarreeya yahay, degmada oo meyirku hoggaaminayo iyo maamulkayaga kale dhammaantay gacmahan u saysanna cid khilaaf ka dhexeeyana ma jirto. Wax iyaguna shaqadii dantun baan wadnaa. Shalay takal fadhigii aanu samaynayna saaka barasaabka wixii aanu go'aamadaydii u geynay barasaabkaana wada hoos imanayaan dhammaan. Waxba barasaabkun baa wadaya. Marka haba yaraatay waxa dadkaa la wareegay waxa leenaha la iska daayo. Wax khilaafoo laga dhexeeyana ma jirto. وعلمي محمد عمر المورانج ينوح محمد عبدي وركة تلفيشك بضع سبرعو.